saraakiisha lalay ee ka tirsan ciidamada haramacad waxay daba socotaa dilkii loo geystay taliyahoodii hore Farxaan Qoroole, iyadoo ka go'an tahay dowladda Xasan Sheekh iyo taliyaha Nise Mahad Salaad inay gebi ahaanba saaxada dhaafiyaan saraakiishii ka ay dhoweyd Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ama la soo shaqaysay. Marka arrintani waxay ahayd arrin la wada filay, dadka Soomaaliyeedna wada sugayeen. Marka jihaadka ay ku jiraan Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamed ee tiimkooda waxa waaye inay guud ahaanba ay dhaafiyaan saaxada saraakiishan cusub ama dhalinyarada da'da yar ee la soo jaanqaaday dowlad Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee dalka Soomaaliyana dhalinyaradii la rabay mustaqbalka inay badbaadiyaan. Marka waxani waa musiibo una hadda ummada Soomaaliyeed u soo hoyatay. Waxaa soo baxayo xog lagu kulsoon yahay kuwaasi oo sheegayo in dhalinyaradii maanta ee lagu dilay deegaanka Basro in la shir qoolaysa, markaana dhalinyaradaasi u badan ciidankii Harmacad ee horay uu taliyahoodii u geeriyooday, isla markaana goobta maanta iyaga lagu laayay isagan uu horay ugu dhintay waa Farxaan Qoroole. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa maxaadan ogeyn oo ka socdo magaalada Bardweyne. Barnaamijkeenan ayay qayb ka noqon doontaa Cali Jeet Cusmaan oo loo dhisay taallo isaga oo nool. Sidoo kale waxaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa askari maanta lagu fuliyay dil toogasho, kaasi oo ka tirsanaa ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya horeyna u dilay taliyihiisii oo ay dood xooggan ka dharaatay toogashadii maanta lagu fuliyay. Wadahadal dhex marayay ururkii Ahlu Sunna Wal Jamaaca amaba madaxda ugu sarsareysa oo Sheikh Shaakir uu ka mid yahay iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo meel fiican marayo, iyo weliba caqabadaha hadda hortaagan in wadahadalkaasi uu sii socdo. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa dalka Itoobiya waxaa ka jira dagaalo xooggan kuwaasi u dhexeeyay ciidamada TPLF iyo weliba dowladda federaalka Itoobiya. Haddaba xagee la kala marayaa wadahadalkii la filayay oo fashil ku dhow? Waxaa barnaamijka la falanqayn doona saaxiibkii Faragood arrimahana si weyn ula socday. Faragood, soo dhowow haddii maan ku bilowno aagga Basra, oon ognahay in dhowr maalin ka hor lagu dilay Farxaan Qoroole, in maantana saraakiil ka tirsan ciidanka Harmacad in iyagan mataqaana lagu laayay shacabka, iyo weliba in gargaaradkana ay leeyihiin waa shirqool loo degay ciidanka Harmacad oo kaliya. Bidhaano, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaa kaloon salaamaynaa guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel walba oo ay dunida ka joogaan. Haddii aan marka hore ku bilaabo, Bidhaano, waxaa jirta laba bayaan oo ay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab ee dagaalka lagula jiro ay soo kala saareen. Labada bayaan wuxuu ku qotomaa dagaal subaxnimadii hore ee saaka ka dhacay duleedka magaalada Balcad, gaar ahaan meesha lagu magacaabo Basra. Dowladdu waxay sheegtay afhayeen u hadlay in 19 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo weliba dad kurar ay ku jiraan ama xubno sarsare ay ku jiraan in lagu dilay deegaankaasi oo dagaal uu ku dhex maray ciidamada Harmacad iyo kooxda Al-Shabaab. Kooxda Al-Shabaab baraha bulshada ama idaacadahooda waxay ka sheegeen oo ay ku tilmaamayaan in 12 ka mid ah ciidamada dowladda ay dileen, laakiin arrintaas wax xaqiijin kara dhankooda ma ay jirto. Intaa marka laga yimaado, Bidhaano, waxaa jira dadka siyaasiyiinta ee Soomaaliyeed ee ka madax bannaan asxaabta mucaaradka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo weliba dowladda ragga ka madax bannaan, intuba waxay isku raacahayaan in ciidamada Harmacad oo lagu soo tababaray hadda ka hor dalkaasi Turkiga dhowaanna sida aad la socotay dowladdii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u ahaa gacanta midig xilligaasi, oo dadka qaar ay tilmaamaan in ma garanaysaa ay dadkii diidanaa kororsigii xilligii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo badbaado qaran inay aada u caburiyeen oo ma garanaysaa caburin fara badan ay ku sameeyeen, ayaa waxaa hadda la tilmaamayaa in raggii waagaasi waxaa ka mid ahaa taliyaha ciidamada Nisa ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Mahad Salaad. Haddaba ninkaas ayaa la sheegayaa in ma garanaysaa shirqoolo uu dhigayo guud ahaanba, iyo weliba dowladda uu hadda ka taliyay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidii shirqoolo loogu sameyn lahaa saraakiisha ugu sarsareysa ee ciidamada Harmacad ee lagu soo tababaray dalkaasi. Waxaa xusid mudan oo rabaa inaan dadweynaha la wadaago, saraakiil ilaa iyo 5 ah ayaa ku gooriyootay dagaalkii maanta ka dhacay duleedka magaalada Balcad, gaar ahaan meesha lagu magacaabo Basra. Raggaasi saraakiisha waxaa ka mid ah nin lagu magacaabo Xabiib Salaad, Xasan Farax ayaa ka mid ah. Raggaasi waa raggii hogaaminaya ciidamada ma garanaysaa
إذا ماذا هرمعد هو قامين يويان مركو حاليه ما دام إلا يشنسر قال أي كل تير دقال كاسي وحاليه يهي وشيرقال دوان نسيدة على اللصع طبع وحا إسلا قومها سيميل أكفو غين لقود ديلي تريهو دي فرحان قرالي مركا على متسؤال يا سارن وحان الجراء داد فربادان وسياسيين وغوالو لي يقود هبع إذا ماذا الصوماليا إيو دولد نمضى دلك الصوماليا إن أي أريتا تفرتكو قود هيان ودرب أي تلمام هيان إن أريتا أي تهشيرقال للما قيها إذا ماذا هرمعد يسيدة قار كاوتاو بران أريتا سي بردان وجرتا dan ka kale waxa kale oo ayadana jirta dagaalo xoogan oo lagu qaadayo kooxaha al shabaab oo dawladda federaalka ee Soomaaliya abaabulayso dhawaan waxaan tabinay in dawladda federaalka Soomaaliya ay kala dir doonto baarlamaanka la kala dir doono shaqaalaha dawladda kadibna lagu soo rogi doono dalka gurmad xaalad degdeg ah lagu soo rogi doono kadibna la dhimi doono ama qayb mushaaradka iyo wax alaal wixii gunada ahay loogu talagalay guud ahaan ba shaqaalaha Soomaaliyeed loogu talagalay taasoo loo luuxinayo dhanka ciidamada arintaasii markay si la yiraahdo badhaano dadka Soomaaliyeed way soo dhaweynayaan laakiin haddana dad fara badan oo siyaasiin oo ku nool magaalada Muqdisho iyo Nairobi waxa ay walaac ka muujinayaan in ee lacagaha faraha badan ay ku dhacayaan jeebta jeebasha dad ashkhaas oo dadka ugu sareeya sida aadan madoobe madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ninka lagu magacaabo Mahad Salaad iyo waliba saraakiil kare oo ka tirsan xukuumadda oo gaaminayo Xamse Cabdi Barre dhankaas markii laga fiiriyo waa dhan magarnaysaa ay salbi ah ama waa barbar aan fiicnayn guud ahaanba meesha ay ku wadan dalka Soomaaliya isku soo duuduub markii la isku soo duuduubo dalka Soomaaliya wuxuu wajahayaa caqabado fara badan maadaama oo dadka ka faalooda arrimaha militaryga badhaano ay ku tilmaamayaan dagaaladan haddan lagu qaaday kooxaha Al-Shabaab hadii ay dawladdu ku fashilanto in ay ummada Soomaaliya dib ugu noqon doonto 10 sano meeshii ay ka soo gudubtay hadii se lagu guuleysto ay noqon karto ma garanaysaa arrin guul ah u soo yeetay guud ahaanba ummada Soomaaliyeed waxaan la soconaa magaalada Baladweyne iyo guliga macawisleyda in ay qaraxiya la qaban qaabinayo kuwaasi oo la doonayo in lagu la beegto shacabka Soomaaliyeed in ay soo qabqabteen guliga dadka qabqabanaya waa macawisleyda oo kaashanaya shacabkii deegaanka mootooyin badan oo qaraxay laga soo buuxiyay ay soo bandhigeen oo ay soo qabteen oo dadka deegaanka ay soo sheegeen sidoo kale waxaa halkaasii gaaray maalmada shalay galki dambe sambal rusho oo xildhibaan halkaas laga soo doorto iyo waliba madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe iyaga oo maanta kor meeray madaxtooyadii burburka uu soo gaaray isla markaana ballan qaaday in si degdeg ah loo dhisi doono madaxtooyada dadkii dib ka soo gaarinay oga tacsiyay hadaba si guud maxaa ka socda magaalada Baladweyne iyadoo ognahay qabaailka qaar ee ku nool ama ku dhaqan gobolka Hiiraan inay ka biyadeen in Cali jeeyay wada shaqeyntiisa badhaano arintaasi waa jirtaa waxaa jirtaa laba nuqdo oo aan dul istaagi doono ama laba qodob aan doonayo inaan dul istaago waa khilaaf u dhaxeeya beelaha wada dega maxaan ku dhahay magaalada Baladweyne ee gobolkaasi ee Hiiraan caasimada uu ah beelahaasi waxaa ka mid ah gudhabaha nimanka la yiraahdo xawaadlaha qaar ka mid ah nimanka la yiraahdo ayagana geelayda ah galjaceysha iyo waliba dad fara badan oo la garan la'yahay khilaafkooda waxa dabada ka riixaya dhanka kale waxaa jira qaraxi ka dhacay dhawaan magaalada Baladweyne ee la doonayo in lagu khaarajiyo gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeeto Cismaan ayadana khilaaf baa ka taagan waa tuu Cali Jeeto soo bandhigi jiray in saraakiil sarsaro oo nisooy habeenkaasi lahaa waardiga iyo baaritaanada ee magaalada in ma garanaysaayay ay ka gaabiyeen arintaas oo far ay ku goodan tahay arintoo khilaaf xoogan dhaliso ilaa iyo heer federaal socotay ayaa jirto oo loo yimid ayadana marka waxaa jira kooxaha Al-Shabaab inay weli lacag aad u fara badan ay ku bixinayaan sidii u kala furfuri lahaayeen qabaailka degan magaalada Baladweyne gaar ahaan gobolka Hiiraan ba iska wadhe marka lacag fara badan bay ku bixinayaan salaadiin bay lacag siinayaan dadka aftahanka afmeeshaarka ee ka soo jeeda goboladaas ayaa la garan ayaa la siinayaa taasoo loo tusinayo in qabaailka qaarkood ay duulimaad ku yihiin qabaailka kale oo ay doonayaan inay deegaano ay leeyihiin ilaa Soomaalidu qabaailkooda waa ay kala dadagaan deegaanadana waa ay kala sheegtaana in ma garanaysaa ay deegaano ay leeyihiin ay duulimaad ku yihiin dhanka kale qaraxyadii maadaama ka soo gudbeen dhanka qoraxsin khilaaf buu dhaliyo khilaafka aan sheegayno iyadana salbu u yahay
أو حالة المام يا إن مجرنا إسناء يصدح بريء أما إلا يصدح بين صدح عن مال إن بابور تصدح ده أي كوجرين مجال هذا بردوينه ولا لسه وهي قدوميها قبل كعلى جيت عثمان أو حلق عصير كم مجرنا جيد هرة إذا قال هذا كسر قبل كهيران مرك أرمها سوحي بليان خلاف هي إن ضد فربضون وسيراكيل أو قبل كاس كونوا يقول بقى كتر سن من قمادية القبائل كونوا المجال هذا بالبين إن لقشك يو لغنا يرو سلنيك بوريس كا محاكو ده دب بارست المجال هذا بالبين أرمى حاسو شون أي أي مادين حل بعنا ذن يدرك كل مسؤوليته كسر على هرشة بيلي وحنا للرجال يا خلاف كاسي إن ما قرنا يساي حل وراء اللقاء قارو إن كستو أو كوحا على الشباب لشيغ يو إن العقاب بغم كوب حنيان سيدي خلاف كاسي لو سيهورين لها أو أكرا دان تالانتو أود إيو ما قرنا سامين نبادا قبل كهيران إن لدوني إن لوغا حورا يو كوحا على الشباب إكوسوغن محان كودها يديغان نداسي دانكا كالي وحاجر هذي أن كوغو دروب دانو إن أليجيت عثمان اون نقدای گود هم با اومد اسرمالی ده او هم بلیه نیان نکاسی اولت مامه این دگال که اکولت جرکو حال شباب او دعات کیه بقول که و بقول دنگ کل و حکل و ایضا نالت مامه این نکه نی اکوکرسویه گود هم با قبایل که این تعداد دن مرکلی ده دو بقول کی با تعداد نیشن داد که دگال قبل که هیران این اکوکرسویه قاب کو حم مامور هیو یا قاب کل ولت دگال ما هیو کو حال شباب هدف او حساب حیا این قبایل که قارکود سیاسیم تو ده لسینه یا لعجب فربان قار دولة فدرال که سومالی لاسو الحمره هیو یا قار کر او ایضا سیارو امضا حبنام به این لاسو الحمره هیو سیدی مگر انسان لعجب فربان لغو بحین لعنه کن لع عباری لح و حا حسید مدن این داد کسوجی دو قبل که هیران گارهان مقاله د برد وینه این ای سوح القامن سیدی نکاسی تعلق مگرته لگر سیله مقاله د برد وینه تاسو داد کسومالی مقاله متوان عنی راه دو داد کسومالیه نه ای ادوسو دوینه یه انتلاب راست ای کوکه داد کنالیه رده کسوجی داد قبل که هیره مرکز مرکز لسکوس واد ماسن تهی داوود احدیا کسی کسی ام بقانونو سرگیل سر و کتر سناعید که حق داد کسومالیه آمان تا لغو فریجی دل تو گشود که دی مرکی او دلی تریسی عیدن کیسه کسر ریجی ایا محکی مید خلاف حقوقن تاسی آل شرعی این محکمه دو مرکی کوچک کن تی دل تو گشود این سن وحر عفانه آن لقادن سر مرکز نا کیس که مان تا اما و دل که لغو فری مان تو همید مان تقنای بال مرسن شرعیه ولی به حیط جابت لغو دلی نه اهد جابت و کد دلی تریسی عیدن که داد کار آرندستی که هدف حکمی ده حلبان معلمو آشیغی این ودست صح آن لامرین دل کسی هدیه این تاسی آن کس که کرد ما نو آن تقریبا هر کسی دوست مرهب یولی به جل مدق معلم هم با کس عدهی قبلا قابضا این هر کسی شیر و قدر عکاسو در حین دانه حسن شیخ محمود یولی به ururki ahlus sunna wal jamaa oo shaakir oo hoggaaminayo oo maalmo ugu dambeeyay khadka telefoonka ku wada hadlaysa markaana la rajaynayay in khilaafkii hore u jiray iyaga federaalka in la xaliyo markaana ay dagaalka lagu jiray ururka shaabin ay qayb ka noqdaan hadaw hadalkaasi meesha uu marayo waxa markale aan ku noqonaya saaxiibka faragood oo si weyn arrimahan ay la socday faragood soo dhawo waxaan la soconaa in khilaaf hore uu jiray wali khilaaf ma haye dagaal ba jiray u dhaxay dawladda federaalka iyo maamulka oo isgarabsanay ururka arsoona wal jamaa dagaal xoogan ba ka dhacay dad wama ku dhintay maanta wada hadal ba ma tahay in la furaya oo dooda xasan maxamed ay la furaysa oo wali ba wada hadalka qaybtiisa uu horeysay maanta uu bilowday waxaana garwadeen ka ahaa wasiirka arrimaha gudaha ee maxamed axmed macallin fiqi wada hadalkaasi ma kula tahay inuu meera dhali doono haduu meera dhalana مامور کمیشش کجی قلم دوک احمد کاری خورخور و جامینیو عقاید کلا کل می دونن حین قانون تا بدانو آدیات بعضی مهندسات های عرنت و حیران نیستن لب و جی سید الله صعطو مذحون قرقر ایا حدا کار و حاو سنت کیه ردگال حجم کرد جلای کوحها سی رسول و الجماع کسونا دیگر کسی حدا و حاجر تا قرشا این لدونیو لدونی این لواگ قاضو مذحون قرقر حلق و هیو تاسی او این دوال با یوت کوبهاین اما اورب و عای یوت کوبهاین ویلا سومالی عرنت هنی او این بدن لسوم الملایی سیدا ورک هوسا اعتلام میان نبودن ولی شیعیو این مذحونها دولت قبلات که قلم دگلاب و دو وزیر که وزیر حجین که ورفافین تا نکلوم مگه عدالة
loo wado ayaa arrimahaasi way soo biirsanayaan oo waxa la doonayaa kooxahan ee ahlus sunna wal jamaa ee ka walgala deegaanadaasi in lagu wiiqo maadaama ay isku fiicnayn oo ninka la yiraahdo qorqor meesha looga saaro maadaama ay shacabiyad badan ay ku leeyihiin guraceel iyo deegaanadaasi ahlus sunna wal jamaa ee dhanka kale waxaa jirta iyadana in madaxweyne qorqor dhowr jeer si hoose loola hadlay si uu xilkan uu isaga tiriyo u baneeyo arrintaasoo dowladda federaalka aysan ku guuleysanin taasi oo la mid ahayd xilligii lagu qaadahayay guud ahaanba weerarada ka dhanka ah nimanka la yidhaahdo madaxweyne maamul goboleedyada sida cabdicasiis lafta gareen qorqor iyo weliba hirshabeelle oo markaasi ninka lagu magacaabo madaxweynaha hirshabeelle uu isu yar dhiibay kooxdan hadda dam jadiid ee ka taliya magaalada muqdisho marka wadahadalkan lama filayo inuu midho fiican dhali doono waayo qorqor oo dowladdiisi iyo siyaasadiisi inta badan ay ku qotonto in qoladan aysan ahayn qolo daacadka ah in wadahadal lala galo ama ay doonayaanba in magaalada Saame qayb fiican laga siiyo ama dowladda kale badh inay maamulaan doonaya kuma qanci doonaan ma garanaysaa in ay wax cad inay dowladda ka helaan mooyaane uma eka inay durba ma garanaysaa ay qaadan doonaan wax mudatuula dhanka kale qorqor iyo dowladdii hore madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo oo hadda uu shir uga socdo dalkaasi turkiga ayaguna waa ay la socdaan shaqoolada iyo dibandaabyada loo dhigaayo siyaasiyiintii hore ee la soo shaqeysay madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo ama ka ag dhowaa nabad iyo nolol kuwaana galaangal fiican bay ku leeyihiin sidii ay u fashilin lahaayeen qorshahan hadda wada hadalka ee la doonayo in xal looga gaadho deegaanadaasi marka waan eegi doonaa bal wixii ka soo baxa dawadayaal intaasi waa qodobadii aan ka hayna dhanka soomaaliya haddii aynu aadana kaasi etoobiya wadahadallo la rajaynayay in taariikh 8 ay ka dhacaan dalka koonfur afrika kaasi oo dhexmari lahaa dowladda federaalka ethiopia weliba ururka amaba fallaagada tplf waxaa hadda soo baxayo in wadahadalkaasi uu fashil ku dhammaaday kadib markii isla caawadanba ay duqeymo xoogan ay geysteen diyaaradaha aan duuliyaha aan lahayn ee dowladda federaalka ethiopia hadda wadahadalladaasi burburka ku yimid iyo weliba guud ahaanba dalka ethiopia faragood ayaa mar kale bidhaano aad iyo aad baad u mahadsan tahay wadahadalladan markii horeba waxaan saadaalinay in aysan midhadhal fiican yeelanaynin maadaama dhowr sababood ayayna dadka siyaasadda militariga iyo siyaasadda etoobiya ee falanqeeya ay ku tilmaamayaan ilaa iyo saddex sababood ayaa bidhaano la tilmaamayaa waa qodobka koowaad ee ciidamada ee dalkaasi eritriya oo ku sugan waqooyiga etoobiya gaar ahaan gobolkaasi tigreega oo aan doonayna sideedaba marka la yidhaahdo dowladda etoobiya iyo jabhadda fallaagada ee tplf inay heshiiyaan aan doonaynin waxa ay ku leeyihiin galaangal fiican ila diblomaasiyadeed oo annagoo soo xiganayna waxay sheegayaan in ra-iisul wasaaraha dalkaasi etoobiya xilligii uusan lagu dhawaaqin wadahadallada in lala galay shardi ah in saami diblomaasiyadeed ay ku yeeshaan wadahadallada tplf iyo dowladda federaalka uu hogaaminaya abiy axmed arrintaasi marka xoguhu waxay tilmaamayeen abiy axmed inuu u ogolaaday ilaa iyo laba diblomaasi oo si dadban inay uga qayb galaan wadahadalladii la rajaynayay maalinta beriya inay ka dhacaan dalkaasi koonfur afrika dhanka kale abiye waxaa jira niman siyaasiyiino oo la yidhaahdo ama inta badan u ololeeyaa waxa la yidhaahdo dimiqit oo ah magaranaysa midnimada etoobiya oo nimankaasi waxaa lagu tilmaamaa inay yihiin nimanka asal raaca ah ee amxaarada ayaa waxay ku talinayaan in aan sideedaba duqeymaha iyo dagaalada ka socda waqooyiga inaan la joojinin sababa iyagoo usoo qaadanaya mid ka mid a oo telefishinka etoobiya ka hadlaya waxa uu sheegay bidhaano in xilligii lala dagaalamahayay 1970 dhowrkii ilaa iyo 80-aadkii markii lala dagaalamahayay mingisto in wadahadalladii ugu dambeeyey ee lala galahayay mingisto ee ka dhacay magaalada london ee dalkaasi ingiriiska in wadahadalladii oo socda laga adkaaday xabaduna ay socotay mingiste kadibna raggii wadahadallada ku jiray ee xilligaasi ka socday dhanka dowladda in ma garanaysaa ay iska dhiibeen dalkaasi ingiriiska oo weydiisteen magangelyo siyaasadeed titu la mida ayay sheegayaan oo qoladan ra-iisul wasaare abiy axmed usoo bandhigayaan oo ay leeyihiin xabadda ha joojinin magaalada maqala waa in la qabto maadaama ciidamadii eritreya iyo ciidamadii magaranaysa faano iyo guud ahaanba ciidamadan huwanka ee dagaalada ku haya ama ka socda waqooyiga etoobiya kaalinta lixaad kale ka qaadanaya
إن عن مرحبا لجوجينين تاسوي دونيان حدي مرح وينها ديغان كا محاكو دهاية تكريغ أو كبحو سيو سو ديبو وصو نقونين إن مقارنا يساي قودة هامبا لغا هالو قولو فتو نيوان كاسي أي ديبو جمها ديان مركا قولادان تكريغو وأي فانسيين شرقولادة دولادو مادامي آد سو يقانان أيبونا لغارتان إمتا بادان أي وصو مليغ جورين قومي لها كلاية تطبيع لغتان كسانة أي سوحو قومي جيرين أي وصو مليغ يين وأي فانسيين بالله ديكرا مركا وضع هذا الذي واقو فاشل مين وحاكولا إذن على تلمامة يا مدحويني هورا إدالكا كان يا وهورو كنياتا بيان وصو ساري أما ورقد أما عندها عن إلاه دو كوتادا وكولي يا هاي تويتر كا وقرال وكوكرا يو كوشيغ إنو سكاقي بغالينين شركة لفيلة يو مانتا بريا إنو كاد إلى هادالكا سكوفر أفريكا وحاورا شيغي أبي يكريا ماهي مع أوباس هانجو مدحويني هورا دالكا سي نيجيري يا سوكوبا إن حبد أو سعوتو إن حبو جوجين لبادل إنا عان لقود أواقين إن آن حلوار لغا غاري كرين دقال لدى كسعودا وقويغا إتوبيا مركا أرمها سبركي لفيريو لبا غوربا دقال لدى كسعودا وقويغا إتوبيا إن لكلا أكادا مويان وميئكا كوا حلوار لغا غاري وما سنت هيدا وضيال وحين تسكس أفميرنا برنامج كان كوبان يكود المريني بحالة ها جود جيسك أفريقيا مقالات شر جرية أسعبتيننا لو ذاك أبد ما سنتين.